السلام عليكم halkan waxaan weyn media hoyga cilmiga iyo tiknoolajiyada hadii aad jeceshahay waxaan markeena fadlan channelkan subscribe in order kuna xirnaa goor kasta oo noqon dhiirigelin koowaad waad ku mahadsantahay booqashada السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عنا ونقصن داوذياشنا قيمها يقايحنا مضمال باجوكتان وحد كسو دواتان موقال عصب موقال كان إن شاء الله وحن كبرد دون ناقابك مايكروسوفت وارد لغو سمايو وترماك سودو مركلا داوذي دبعن وترماك وحلو يقايحنا قرالك أما ثبرك كسو بحا باقراونك ورقادة Microsoft Word ka ah. Haddaba si aad u sameysay watermark, marka hore waxaad soo furaysaa dokumenti Word ah. Marka uu sidan kuugu soo kacana, waxaad dooranaysaa qaybta ay ku taalo page layout, halkaas ayaad joogsiinaysaa. Kadib waxaad ka dooranaysaa qaybta ay ku taalo watermark oo ka tirsan page background. Daa markaad gudaha u soo gashay halkan waxa ku diyaarsan 4 qayb oo watermark ah. kana kooban laba qayb qayb hore oo loo yaqaan confidential oo marna u sameysan si dadab ah marna u sameysan si jeef ah iyo sidoo kale qayb kale oo loo yaqaan do not copy oo ayana u sameysan janjeer iyo si jeef ah bal markii hore aan tijaabino qaybta koowaad taa ka markii aan ku dhufano magacana wuxuu ugu soo baxayaa si janjeer ah sidoo kale waxaan doonaynaa markaan isagoo jeef ah dabcan waad aragtaa background oo imikan isbedelaysa markaana magacu ku soo baxay qaab jeef ah sidoo kale tanna waa do not copy oo janjeer ah iyo iyadoo markaan u sameysan qaab jeef ah dabcan haddii aad u baahantahay inaad ka saarto isla markaana aad ka bixiso watermagan warqadada dokumentiga ee Word-ka ah kaliya waxaad imaanaysaa qaybta ay ku taalo remove watermark halkaas ayaad ku dhufanaysaa dabcan si toos ah ayuu kaga bixi doonaa tusaale iminka waxaan ku dhufanayaa remove watermark kadibna waad aragtaa inuu iminka ka baxay qoraalkeenni do not copy aha ee watermark aha dabcan markaan waxaan gudbeynaa qaybta labaad oo ah inaad adigu gacantaada ku diyaarsato watermark aad u baahan tahay hadii uu yahay qoraal ama sawir waxaad soo galaysaa watermark kadib waxaad ka dooranaysaa qaybta ay ku taalo custom watermark halkaas ayaad ku dhufanaysaa dabcan markii hore waxaan rabaa inaan tijaabiyo sawir watermark ah waxaad ku dhufanaysaa qaybta ay ku taalo picture watermark kadib waxaad ka sii dooranaysaa halka ay ku taalo select picture dabcan kadib waxaad raadinaysaa sawirka aad rabto in lagu soo galiyo halkan oo lagaaga dhigo watermark dabcan kan ayaan tijaabinayaa waxaan leeyahay insert dabcan imika waa uu soo galay kadib waxaan leeyahay okay dabcan waa kan imika watermarkiga waxa soo galay sawirkan aadka u weyn balse waxaan wax ka bedeli doonaa cabirkiisa iyo qaabka uu ku soo baxayo waxaad ku laabanaysaa watermark custom watermark ka dooro kadib waxaad ka dooranaysaa qaybta ay ku taalo scale dabcan imika waxa saaran automatic oo cabirkaas ayuu qaadanayaa balse haddii aad rabto cabir intaa ka weyn ama cabir intaa ka yarba halkan hoos ayaad ka xulanaysaa tusaale imika waxaan tijaabinayaa boqolkiiba boqol waxaan leeyahay okay dabcan waad aragtaa sawirka imika inuu aad u weynaaday isla markaana uu isku ballaariyey warqadda dabcan mar waliba watermark waxa uu ka hoos maraa qoraalka aad abuurayso iyo waxyaabaha kala duwan aad u isticmaalayso dokumentigaaga Word-ka ah tusaale sidaan oo kale dabcan haddii aad u baahan tahay inaad ka saarto isla markaana aad ka bixiso watermagan warqadada dokumentiga ee Word-ka ah kaliya waxaad imaanaysaa qaybta ay ku taalo remove watermark halkaas ayaad ku dhufanaysaa intaa kadibna waxaa zuulay oo meesha ka baxay sawirkii watermagan oo ahaa dabcan markaana waxaan rabaa inaad tijaabiyo qaybta qoraalka ee watermarka sidoo ugu soo booqanayo qoraalkayga hoostiisa waxaad ku laabanaysaa isla watermark waxaad ka doorataa custom watermark kadib waxaad imaataa halka ay ku taalo text watermark halka ku dhufo dabcan
qaybta hore waa language waa luqadda aad rabto inaad qoraalka ku sameyso. qaybta labaad ee textina waa qoraalka aad rabto inaad ka dhigto watermark. dabcan qaybta saddexaad ee fontina waa qoraalka aad rabto inaad isticmaasho magaciisa. qaybta afraad waa size waana cabirka qoraalka. qaybta shanaad waa color waana midabka u yeelanayo watermarkaaga qoraalka ah. dabcan qaybta ugu dambeysa ee loo yaqaan layout waa qaab uu ku soo baxayo watermarkaaga inaad u xulinayso inuu yahay mid diagonal ah oo dadab ah iyo inuu noqonayo mid horizontal oo jiif ah. taa marka hore waxaan rabaa inaan tekstiga ama qoraalka aan rabo inaan ka dhigo watermark ayaan imaanayaa halkaas qaanada dhexdeeda ayaan ku dhufanayaa. kadibna waxaan tirayaa qoraalka imika ku yaallo waxaan imkaas gelinayaa qoraal cusub. tusaale waxaan leeyahay hanween meeli iga dhig. kadib farta nooceeda ayaan bedelayaa anigoo imaanaya qaybta fontiska kana xulinaya farta aan rabo. kadib waxaan imaanayaa qaybta sizeka ama cabirka farta waxaan leeyahay iga dhiga 48. kadib waxaan leeyahay ha ku soo baxo qaab diagonal ama dadab ah. waad aragtaa iminka hanween meeli inuu ka soo baxay background-ka warqadda weliba u samaysan yahay hab diagonal ama dadab ah. daca markaan waxaan rabaa inaan tijaabiyo qoraalka watermarkgeyga inaan ka dhigo mid jiifa oo horizontal ah. dib ugu laaba watermarkgaaga custom watermark. kadib waxaad imaataa qaybta ay ku taallo layout waxaadna jug siisaa halka ay ku taallo horizontal. kadibna waxaan leenahay okay. dabcan waaka iminka waad aragtay hanween media waxa uu ku soo baxay qaab jiif ah. sidoo kale haddaan u baahanahay inaan kordhiyo farta cabirkeedana soo gal custom watermark kadibna qaybta sizeka waxaad ka doorataa cabirka aad rabto inta uu yahay. tusaale iminka waxaan rabaa in cabirka farteeda aan ka dhigo 9. kadibna waxaan leeyahay okay. dabcan iminka waad aragtaa qoraalka hanween meeli inuu aad u weynaaday islamarkaana uu ka bixi rabo warqadda. dabcan mar kasta oo la kordhinayo cabirka farta watermarkga hadduu u samaysan yahay hab jiif ah waxaa wanaagsan in loo sameeyo hab janjeer ah ama dadab ah. ku laaba qaybta watermarkgaaga oo ka sii xulo custom watermark kadibna qaybta layout-ka waxaad ku dhufataa diagonal waxaad leedahay okay. dabcan waad aragtaa iminka qaabka uu ku soo baxay qoraalka watermarkgeenna markii aan ka dhignay mid dadab ah. dabcan mar welibana sidan ay ku qurux badan yahay inuu u samaysmo habkan loo yaqaano dadabka ama janjeerka ah. dabcan haddii aad u baahan tahay in watermarkgaaga loo sameeyo midab gaar ah waxaad ku dhufanaysaa qaybta ay ku taalo color kadibna waxaad dooranaysaa ood xulinaysaa midabka aad u baahan tahay. tusaale iminka waxaan dooranayaa midabka casaanka ah kaas ayaan ku dhufanayaa kadibna waxaan leeyahay okay. waadna aragtaa iminka in qoraalkaygu yeeshay midab casaana isla markaan laga bedelay midabkii hore ee madowga ahaa. waxaan rajaynayaa muuqaalka inaad ka faa'idaysa markaan aad ku baratay qaabka ugu fudud ee loo samaysto watermark. fadlan haddaad ku cusubtahay kanaalka subscribe inoo saar muuqaalkana like inoo dheh waayo laagta waxay nagu dhiirigelinaysaa dadaalkeenna waxay naga caawinaysaa in muuqaalku sii gaaro asxaab badan oo baahi qabta kana faa'iidaysan doonta insha allah. mahadsanid in ka badan manyuun jeer.